ريال حبين قلبت صباح مناسب مرتين دون قدر شوفت كل صور هذا برنامج كدراك شعب كي سياسة كنت بضل نتيجة مع ذا دي اسو مال التي في جديد زوكي على مقالة ذا لرنا دل كان كريس كان برنامج كدراك شعب كي سياسة كنت بضل حمسو قضا لنا قضا ما نسلنا هلا فرقية يوم مضيع عاوة برنامج كدراك شعب كي سياسة كنت حمسو قضا لنا أرمها كتاغن ودهان صوماليا قلافاتك دولة قبل أديدة يوليب الدولة الفضرال كا صوماليا يا أرمها حساسية وبريهن صوماليا كتير هدين نقول لهيد هل كاسي يوتيوب بي اتش اف تي طيب هذا من برنامجك يا كسو قادم دورنا هدي او دراه برنامجك اوا وحي قال قيب قادم دورنا مرتين ايغو اه برنامجك الى فرق دورنا هدي او دلاهيد مو ابوكاتي عبد الله فارح قاري او اه ابوكاتي كنول دلك انجليزكا سيده كلي برنامجك وحي قال قيب قادم دورنا عبد السلام عيسى السلوي البروفيسور عبد السلام عيسى السلوي وحو كيهي المسؤولين تو مصر سرس الجامعه East African University ee magaalada Boosaaso ku taala iyo guud ahaan dalka Soomaaliya ee magaalada Boosaaso saaka soo tiri iyo soo leersaday magaalada Garoowe oo caawa barnaamijka ka qayb qaadanaya ku soo dhawaada barnaamijka darak shacabka ee siyaasiga waanu tahay wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh aad baan u mahadsantahay way qaarayow xaalad adag ba Soomaaliya ka taagan adaa ku iyo dawladda federaalka intooda qaar kood waxaad moodaa in arqalad xun ay ka dhaxayso is maxay arintaas salku haysa sidaasi soo dhawaashii xal loogu heli karaa arrimaha hadda taagan bismillaahir rahmaanir rahiim barsoorka wa salaamaya adiga wa ku salaamaya dhamaan dhageystayaasha wa salaamaya in arrinta maanta ee dalka ka taagan wa arin qof kasta oo muwaadina oo Soomaaliya oo diig Soomaaliyeed ku jiro wa maalintii ay meel uga soo wada jeesan lahaayeen oo aan waxyaabaha hoose oo maaragtay isriixa ama danaysiga xilligi laga gudbi lahaa oo imaanta Soomaali ay meel uga soo wada jeesan lahayd si ay mowqif adag iyo guul u gaaraan way moqof kaas adigu guushas la gaaray bal hal iyo laba iyo saddex yabaad isleedahay ka dhex guuxay oo isleedahay hadii saas la sameeyo waxba hagaagala ma xakamad dalku meel hoose waan isla garanayna ma rabayna waqti idinka qaado meesha uu dalku mid iyo maanta meesha marayo to maanta uu meesha marayo maanta waa u jeeda goboladii dalka waxaa laga abuuray oo ka abuurmay in qabaailadii madax hal isku galiyo taas oo loogu loola jeedo in hor ee geedi socodka ee ummada Soomaaliyeed iyo dawladda Soomaaliyeed iyo meesha ay u socoto in dib loogu celsho oo dib dhac haddana markaas waxaa timid ayadoo arintaasii jirto dawladdan aan daris karnahay ee Ethiopia ee ayadana iyo dawladdii Soomaaliyeed ee qadiyad dhex taala qadiyadaas oo aan u aragna anagu in dawladda Ethiopia ee sida ay u dhaqmayso aysan ahayn sidii daris dad labada dal oo daris ah walaala ah siday u dhaqmi lahayeen inaysan u dhaqmaynin siday u dhaqmaynin macnaheedu ay tahay haday sii socoto oo xabadi bilaabato waxa dhimanayaahay waa wiilal Soomaaliyeed waa wiilal Itoobiyaana waa wiilal wada daris ah waa wiilal raba East Africa inay maanta u xana qaadaan oo East Africa midaynteed Africa United Africa wax la yiraahdo raggii samayn lahaa hadii xabad lagu dilo caqli ma keenayso taasi markay waxay keenaysaa in uu ay dawladdan aan daris kanahay hoggaankeeda sare ina lagu eedeynayo ama ay faragelin dalka ku hayso taasi waxay keentay marka arrin kale oo ayadana jirto faragelin ay dalka ka jirtaa ay jirto in qabiiladii madax la isla geliyo taas waxaa looga gudbi karaa in ay cadeeyaan mowqifkooda madaxda gobolladu madaxda gobolladuna iyo dawladdu ay gacmaha isqabsadaan oo ay fahmaan meesha Soomaali loo wado afartan shantan madaxda gobolada iyo madaxweynaha iyo golaha wasiiradu waa unug yar Soomaali baa ka badan dhibka imaanaya oo Soomaali ku imaanaya inay qadariyaan oo ka fogaadaan isku dirka iyo isku maaragtay
aragtii kale duunaashaha lagu kala ridayo ma garatay in la fahmo shacabigana dhibaataysana intaas muddada ku soo jiray dhibaatada welwel kale in lagu riday inaysan ahayn meesha aan u soconaa ay halkaa tahay marka gobollada waxaan ka rajaynaynaa weli ma hayo go-aan gobollada ka yimid oo mowqif cad qaatay ma hayo doorasha maanta la sheegaya maanta ma aaminsana in gobolladu xataa doorasho aadaan iyada oo maanta qabaa'iladii soomaaliyeed madaxa la isku geliyay oo wiilashii soomaaliyeed ay meeshaa ku dhimanayaan qaar ayaad baa umahadsantahay waan kugu soo noqonaa professor salwe adiga aan ku imaado professor salwe xiisadda ugu ba'an ee ismarigwaaga hadda wuxuu dhex yaallaa marka laga soo tago puntland oo horey xaaladeeda way adkayd wuxuu dhex yaallaa dowladda federaalka iyo dowladda soomaaliyeed ee koonfur galbeed arrintaasi sidee isu soo dhawaasho iyo isu soo ururin iyo xal loogu heli karaa baan islaan bismi illahi raxmaan raxiim assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu mar kale waxaan salaamayaa abogaad cabdullaahi waxaan salaamayaa faarax qaarhay sidoo kale waxaan salaamayaa ummadda soomaaliyeed barnaamijka barnaamijka daawanaysa iyo adiga intii wada salaamaya runtii markii la eego xaaladda soomaaliya waa nasiib darro isaga wax u socdaan anu meelo kala aaka la aadi lahaa oo aad mooto soomaaliya inay saameynayso matala hadda kasoo qaad iskaashamadii burburka markuu dhacay ilaa maantay maxaa soomaaliya u hagaagay ama la qabtay weeye technical markaad u daadigtid noloshii soomaaliyeed wax weyn lagama qaban process buu soo maray ilaa meeqa xukuumadda soo martay laga bilaabo muxuu ahaa labada kun muxuu ahaa dowladii kumeelgaarka markaa bilaabatay meesha la yihahdo muqdisho la keeno oo shirkii heshiiskii muxuu ahaa nabadda ahayd ee jabuuti laga soo bilaabay waxaa ku soo xigay t federaalka waxa soo xigtay cabdullahi yuusuf alla naxariista t cabdiqaasim ugu horreysay kadib soo sii socotay sheekh shariif waxaa isku soo xigtay xasan sheekh oo laba jeer soo noqday iyo farmaajo marka anigu meesha kalan ka egaya waxa weeye socodkaas markaa maxaa bedelmay weye maxaa soo kordhay weye noloshii soomaaliyeed ummaddii soomaaliyeed marka haddaad fiirisid wax soo rogmay oo runtii nolol ahaan ma jir qabaa gaar ahaan waliba marka waxaan taabanayaa macnaha anigu gaar ahaan anigu waxaan dadka waxaan ka mid ahay jaamacadaha ka shaqeeya oo cilmi iyo aqoonta aad ugu mashquulaa ka mid a matalaha kasoo qaad iyo marka markaad fiirisid noloshii macaashadda ummadda waxaa kusoo kordhay waxaa kuma soo kordhay matal marka laga soo qaado nolosha dalkoo dhan waxaanu ku xiranahay dowladda inkasto hadda cusub baa nagu soo kordhay eac soomaaliya waxay ka mid noqotay ururka urur africaanka oo la yihahdo east africa community iyada maxaa kusoo kordhiyay maxaa nagu soo kordhiyay weye technically innaga waxaa nahay weli suuq baynu nahay wax ka baxaa oo dalka aynu dhoofinaa waa wax aad u yar weye ceebta inaa sitaa waxa weye dal ahaan marka laego manaha waxaan rabaa inaan aad usoo koobo waxaan rabnaa isus nooga baahan barnaamijka professor adoo iga raalli ah aqoontaada way ballaaran tahay jaamacaddan baad dhex joogtaa research badan baad samaysaan barnaamijka inaan soo ururinaan rabnaa oo topiga anaa ka bixin khilaafkan hadda arrinta taagan seexa loogu heli karaa khilaafkan sida hadda muuqata uu abukaad qaaray uu tilmaamay waxa weye dhinaca kan xagga ammaanka weliba gaar ahaan waxa aad loo xusaa ama ad qodobada lasoo qaadantan waxaa ka mid ah arrinta etoobiya siday ugu dhex jirta soomaaliya gaar ahaan koonfur galbeed khilaafka soo baxay iyadoo la yidhi etoobiyaankii in si looga tasho waayo etoobiyaanka qaladood bay sameeyeen inaga horta etoobiyaanka ma kala maarano waxaynu dad daris ah meel kuwada nool sharta etoobiya ay mataqaana ku yimaada inaga soomaaliya lafteeda nagu imaanaya inaga sharta inagu yimaada etoobiya ka hor imaanaya waa ku dhacaya marka nasiib darada jirtaa waxa weeye dhinaca etoobiya waxaad moodaa damac aan soconayn oo caqligal aan ahayn marka waxaan usii daadigayaa hadhow aanu taaban doonno waxa weeye dhinaca kan maaragtay sida etoobiyaanka ugu jiraan ammaankii xaggiisii macaashadii noloshii iskhilaafkii oo shidadeeda aad usii badan tahay xalka loo heli karaa waxa weeye innaga dalkeenina maslaxadiis aan eegno dowladaha dariska ah etoobiyana iyadoo waxyaabaha qoraalba hadda ka hor wareysi baa jirta aanu wada yeelanay waxa cajiib ah ninkii laga sugayo oo abiy axmed ahaa in maslaxad uu ka raajo ama etoobiya ummadda etoobiya uu ka raajo u raajo in etoobiya wax uu qabto colaad baad muda inu gelinayo innagana shar kale inagu abuurayo marka waxaan kusoo koobaya waxa weeye
حقي حالكي عمر ياوي حالكي واحد مودائي عمر يوم ملك شيء حنتي لو توري واحد مود أول كارا إلى تايت روس وراود واي قاري هذا إيش أرونا يقولي بقى فضل دور الفترة هالك يشعب كسومالي القاركود وحصل هذا العيان لما العين اللفت كرين كفر البيض وحلي وحلقوت ما ين وقعسار اللي دور الديتوبيا وقلاف يروح وقع حرقو في كلا ده حيسه دور الفترة هالك سومالي دور قبل هذا كلا سوماليات ما لحظة هذا من ولي موقف عدك استعري عن الديتوبيا متشو ما لفت كرين كار لوجو هيستعب هذا سلاده ولفت كرين ما حكار لوجو كل كلا هي ما دام كوي كلا لفت كده يموت كتره أنا ومقابو نين دمير له او مسلم او صومالي او مسؤول اما يوسف مسؤول اهانه دلكيس خيامه هدو جيرنا وامر يلب ايدينت لو سو جيدنا يو نيكل يرادو ان نيكا مسؤول كا قبل كاس كوفر غربت اني وحن لي هي راي عن قبو ان شعبي ما أنت هدي هو يوتيوبر كأيو كوا لحقت أنت لسيو إسكحد لأيو كوا أنا حلاي هاي مسؤولين تا ماذا حدا قبل هذا يان لوقفين يان مسؤول كا لفكرين يان لوقفين أنت سوقف ومسؤول كي حي إنه الدولة الشيشية خاصته أولي بقو يقانو إن إتوبيا وحي كشوية وحي قدو ما احنا نقول الشعب مكان لإيتوبيان كا يا أقوياك إيتوبيان كا فكرة كل قلعة ومسؤول كستوي ماذا هي إن وصوماليا ودرس ما مش وكر هذه لها مش أي كتة جيهين أنا وحلايا هاي ماذا حوينا إن لفقرين رالي نقو إن أبولوجايز بانكوسينا يا شخصيا ماذا حدا كلنا وحلايا هاي أبولوجايز بانسينا يا إن لكن مدبان لا هي هي أيقنا مدح وينها تولد في درعلك وين يكرب كيسة استهجان تاجران إن نول بإلى إنك أقرتي أي كرسي كفر لسنة يا أستانتي قرنك أتاجين هاي ومد الصوماليات بمسؤول كي هاي أيق مسؤول كي هاي أنا والله اللي ميئيو أتاج ميئيو تدان تيد اللي يلينيو وأهلن أن وناكسنين قف كمسؤول كاه ومد مسؤول ككعنا إن إني وناكسنين هجان مينتي سنة طلعت بعنا قنايسة بركو حنلاقي هاي لفكرن مذا حدا كليته وحنلاقي هاي جرب يستاجع مذا حوينا فترة الكسومالية سداسة شرفية ما قعدنو كل وضيالنا يسان كفور عاونين كيسو دبابة اللي يري نين ميل تغو كيلي جيستغي بولشادو مرة عايسو لكن ما قابو قبلادا مدحدا قبلادو إنا الشيشاية او أديه جيان او صوماليا قعانتا او قلين ايان او من قلين وي بطلا وحا كمي داك حتى البروفسور كايلوفر ديا مداني بو كييلا يا متقانا ايان إتوبيان ايدين قعان قليو عاني او مقورقور بان كييلا يا لفقرين أقوياه ندي عقاشي علماء مميي كييليا ماذا حدا قبلده ومواطنين صوماليات وحيابها يرير كهو بوليتيكالي إن سيد دالكام هو ذا بسنا سيد أتشنا سيد يلنا عرقتيدة والقوكة لك دسنان كرا أنو حاليا ماذا حدا قبلدنا وشرفيهين موقف كودنين إنو عدايان أنكسيو قينا لفقرين هو اللوقفية رالي أو ماذا حوينا ليان أدبا ماستر أن كوي ماذا سلوي بروفيسور سلوي بروفيسور سلوي هذا لفت قرام حقارك كوي هدي بقول نقنا هيا هدي صورة كالتها لنك كلام مركلا فيدي هدي قلاف كان السيبا والدولد قبل هدي لفت الكود ما دام الدورشي يتوهن لقبا دولد وحيرتين حالما الدورشي وضا سعوته أيوغن واحد مودة لفت الكود إن سعقابك كوي وهي لن كود انت دوبان كود اسكا قرع دان دورشوين كود قبصتها دولد دي فضلال كاين اي سرعال كاين اللوغين محاكا لن كرع الكاسي حقيس دولد دي مدعو هذي كرتابات السلام بسم الله الرحمن الرحيم فنتي فنانو مشكدة شرطاء وابوكاتونا هذا افكو قلوفتي باي وحاوي حتى وحاوي الصعودة مبجرتا مالا نتعون كرتو مالا جيري كرتوي ولي بقالا هاو حاد افكو قلوفتي دورشو واقرشاد مودو قورشو ان هلا مرة واسميا
runtii doorasho ma suurtageli kartaa in dowlad goboleedada say u leeyihiin iyo federaalka inay hal mar wada sameeyaan? Su-aasha taas waxaa soo gelisaan qabaa waa maya. Sababtan wax kale ma aha xagga amaan. Horta hore ninkale lafta gareen waxyaabaha ku qasbaya inuu Itoobiya gaar ahaan xiriir gaara ula yeesho diido in laga saaro, inkastoo Itoobiyaanku xadgudo sameeyeen gaar ahaan MOU-ga ay la galeen Somalilan iyagoo aqoonsi siinaya gobol ka mid ah Soomaaliya oo aad taasi murankay noqot ka keentay oo aad mataqaana jahwareer abuurtay sanadka marku bilowday. Waxa keenaya qasbiga horta waxa laf gareen macnaha khatarta jirta oo gaar ahaan ururka siyaasiyiinta Islaamiga ah oo Shacab la yaado gaar ahaan meesha ugu xoog badan waxa weye waa meesha la yaado gobolada tan uu Koonfur Galbeed weye waa number one. Waxaa soo raca dhinacan hoose oo xagga mataqaana Jubbaland baa soo raca weye. Horta cabsida haysa taasha ugu weyn waana sababta keentay heshiiska sida gaarka ah uu u fiirinayo u eegayo uu leeyahay lama yeeli karo, waayo sidaada federaal naftigeeda ma kafaale qaadi karto xaggii la dagaalanka iyo ammaanka Koonfur Galbeed. Waxaa sheegaya hataa ciidamada kaloo soo galay oo dowladaha mataqaana shisheeye jooga dalka ma kubal karaan, kama dabooli karaan. Marka markaan hoos daadego waxaan qabaa waxaan wax wada siman in loo eegaa muhiimsan oo loo wada qaado. Ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Koonfur Galbeedna waxaan ku qasbayaa waa sidaas wey. Waa sidoo kale marka markii ay noqoto xagga in layska taabto kii cadow ku ahaba dhinac loo leexanay waa qalad kula jira wey. Itoobiya xadgudub weyn bay samaysay runtii oo aad u weyn oo qaranka ku ah qaranka Soomaali oo jab weyn ku ah oo ah heshiis inay la gasho Soomaaliland. Soomaaliland waa Soomaali wey. Alaha mataqaana haddii dhinac laga eego inkastoo dee muddo ay soo socotay laftigeedu hawsheeda howl hal ahayd, laakiin sida ay sameeyeen hadda ka hor baan ka sheekeenay ay sameysay Itoobiya xaq uma ay lahaa gobol ama dhul ka mid ah Soomaali in heshiis gaara la gasho oo sidii inay u tixgeliso dowlad gaar ah wey. Adoodana waa laga qeyliyay waxaana gaar ahaan waliba ka qeyliyay dowladaha Afrikaanka ah gaar ahaan taariikhda ma rabin aad dib u noqdo. Waxa weeye xadgudub weyn markaan soo koobo waxa weeye wixii ma wada siman yihiin, ma wada jiri karaan, ma wada shaqayn karaan, waa shido jirta weeye. Marka waxaan qabaa xadgudubka in la dhowro, waxaa qabaa federaalkana inay ku dadaasho inay xal u hesho isqaraafka kan ka jira xagga mataqaana heer federaal oo wixii suurtagal ah laga wada shaqayn karo. Ninka la yidhaahdo muxuu ahaa lafta gareenna waxyaabaha ku qasbaya hoos marka loo dadigana inay mataqaana ku adagtahay taas aan lagu qabaa in laga eego. Abdulkaadir Qaare adigaan ku noqonaya haddii isfahan la-aanta dowlad goboleedyada weli doorashadu u dhimantahay dowladda federaalka ee doorasho iska qabsan waxa ka dhalan kara. Dhanka kale su-aal kalaan kuusii raacinaya dabcan diyaaradihii magaalada Baydhabo xildhibaanna aad u fara badan baa oo weliba sareeda xildhibaan la yidhahda ka mid tahay baa maanta shalayta loo diiday inay magaalada Baydhabo u duusho. Waxaad moodaa dowladdii inay awood xagga diyaaradaha iyo cirkii ay isticmaalayso. Haddii arrintaasi sii socoto arrimahaasi maxaa cawaaqixma ay keeni karaan baad isleed? Firi, horta diyaarad baa qof loo diiday maanta ma bilaaban. Waayahan waa socota. Inta dowladdu ka xoogaysanaysana yaa diid iyo baawir la kala degid iyo waa wax iska jiraya oo burburka ummad burburtay iyo dowlad burburtay intay ka istaagayso horta waqti bay qaadanaysaa horta hala dulqaato. Dareedana ha dulqaadato kuwii ka horreeya oo ka waaweynaa baa laga celin jiray. Haatan haddii laga celiya dhul Soomaaliyeed ay joogtaa meesha laga ad leedahay waa laga celinaya waa dhul Soomaaliyeed. Waxaana waa wax laga gudbi doono maba qababa wax meediya la keenay inay tahay. Dadka shacabka ah ee reer Koonfur Galbeed ee Yeed iyo Ceel Barde iyo Qurac Joome iyo anigu horlii baan kasoo shaqeeyay waagii farbarashada ayaan tegay oo xuduudda Itoobiya ah oo aan weli xuduuddayadii annagu aanan weli soo xiran oo ciidamadayadii aysan weli soo xiran shacabka halkaa jooga ee caburinta lagu hayo ee dilka lagu hayo ee 14 oday intii lasoo fadhiisiya hadla la yiraahdo ma laf gareen baa u diray, ma laf gareen baa madaxa loo gelinaya, laf gareen asagii baa Baydhabo ka bixi karin, asagii laftigiisa baa Baydhabo ka bixi karin. Marka ninka afka maymayga ku hadlaya ama Koonfur Galbeed magaceeda ku hadlaya odayga ah ee ciidamada Itoobiya hoos jooga ah waxay sameeyeen in loo qabto cadaalad ma ahan.
فيري وانا دربا ان اسكهر كانان ان مدحوينها دول كفر قلبيت اما مدح هيكل كفر قلبيت لفقرين هي الدولة فدرالكا واي طبعا ابكات ابكات هاي روسا رانو ان ارمها مانت السعودة وتد بدنو معارضي اي فافينا يان اما تد بدنو سومالي ان هورا اسعطو ان ديارك او احاين ميديا هاليغا جوتيو وعدين كلفتكي انو سؤالها نو عاسا حنو كينينينا وايو بلشا دقيسان سيرون موديسا أبو كات قاري أظهر رالية أبو كات قاري أظهر رالية وحياة صحافة ذا ورتي صحافة ذو وح الله وحي كرامة ماذا أنا مهسا ماذا هنا الشيخ أصاب لك سؤال أقوي أنا ذا كويد وسياسيين تكويد سحق بي أولا ذا وح الله قري صومال ذا حكمة ماذا قرم باكو كرامة ما حد قرني ساعة وأدو عدلا ذاي هلا قا عمسو هلا قا تشوي هلا قا وحي ما حيا بعد قرني سمحا كم ذا هل كان أنه عن كل نولنا يودن كان إنجريسك وح كستا أفضل لك الشيخ وح كستا وقرني ماذا iya kicinta bulshada final code-ku ma ogola in la qabto la xiro waay dhageysta waxa la doonaa saxaafada laftigeedu waxyaabaha bulshada dhexdooda khalqal gelin kara ama cabbaareyn kara mas'uul Soomaaliyeed oo umada u shaqeynaya hada laf gareen kara lagu eedeynayo inaad miiska keentaan oo aad tiraahdaan waxba la yiri niman shacab iyo odayaal oo amxaar meel intay ku soo aruursatay tiraa hadla waa la sheegay تاهل اللي قد دايو صحافة وين اثيكس ليضح هذا الرالي انا كلك افتمي طبعا دي ولي واحد كل دقنتها نوملاينا هي حلقي برسمات كيف تكون دقنتها او صحافة دو اي اسكاي رايد او محان كلها الليمت اي اسكاي هاد ورق للشيق كرا او لقيسي اي فرسيبتك اللي هي الكرا اي اسكاي رايد هادا ادونكي هال قلبون نقضي ويحي مالك الاحرار لقا وقان هي قاري اساب تقدر سلطرك الله الله نينكي وعيري وردوقي دولة وقدرة ما قرمتي مركز الديمقراطية دي جيرتي أو حرية دي جيرتي أو أقوني جيرتي أو أخلاقية آدابي جيرتي ماشان كبر كسي أو ذكا سينتو جيت كان اسكا سوقات وحرم اسكا حدلي أدين كنا عدن تبنوية تان ليدين كالية ورد التاسي هم وقتي كنو قلو من عمسو النقود قبلها سعاشا دي يقصو علي قبلها طبعا سؤال ستوس الكويتي ديارده اللي تشوفين هاي يا رماس محاكم لك العواقع ما ذكر لك محد واقع الأوجي هو صحافة كتيرة واحد منهم شاف كان كلاس صوب إحنا ما هنسؤال شو الودي دلته يا رده هو اللي تشوفين يا سبب يا سبب في وطن ك هي أدى أمنك أيام مسؤول كأه وحول بقى في نكين كرا أما عقبت كين كرا أما ضب قعدت قوة ربعين magaaladan gubo ama xaafadan fires geeyo waa laga qabanaya midka cuntada dhacday raray waa laga qabanaya baawurkiisa waa laga qabanaya xildhibaanka baawurka xildhibaan baawta lama baarayo waa la baarayaa macal asaga wax dhibe kama jiraan dawlad iyo shaqadeed adinka saxaafada wax idin gariye lama arko kuwa laga reebayna maxaan oo la kaga reebay inay yiraahdaan xaq uma laha nidaamka iyo amniga iyo dawladnimada oo gaansa وهي أدب ما استا أبوكات عن ضد النواد مخلصي بروفيسور قاري تاجي إذا كلمت كنا قلدن برامشات قبنا يسان بقلدن واحد شيء يسان ورم بقلدن حلبانة العلن هي وحسن الشك شك ما أردت أسأل هذا ما حد كله هذا بروفيسور بسم الله الرحمن الرحيم أنت أنت يا لا أه وحنا قارا هم ولما إن أقرب قدره ومهمة أبوكاتو أنا وحنا قبا إن لا وأصح سيني مركز سلوف في الشاسة بتعوي كالمدى استعمالي سألو فهم سنة وحوي ميديا هدات هين وقاديك سنة ميديا إنا مدى مصرحة الكاثشان قوبك سألو فهمية قلت السيادة لو هدى ماشا أنت هدى أنتو قوة قروة سو قاري بوساسان كريمي قروة حالو يميت شر باوحي قبرية صلى الله أه BDRC وابنتران ريسيرج and development center أو صلى الله أو صدح ما المذكوي لا تنكا لا تنكا صدح لا تنكا وحكرا معها أنا واحد كله هاي مركّة إيران برستيشن سامعيو قلوب كان كله حوي أديك لا سيد اللو أديك سدوا ميديا حاجة نبض أنت بيس بيلدين وميديا إن لو استعماله بيس بيلدين كارهها وحنا لو سوقة تقدر بليادو وحليادو برامج اللي يادو
sustainable development waa peace sustainability macnaha amaan joogto ah oo in loo qabsado eeg waxa jirta media ka abqata meesha u taabanaya hadaan hoos u dago media waxa loo isticmaal kara dhinacyo badan waxa loo isticmaal kara si fiican oo nabadeena waa qodobka aan u aalo in aan ka soo jeediyo boos garowe shirka asaga oo sanalaha ah sidoo kale waxa loo isticmaal kara wax dib ah taariikh marka dib loo raaco waxyaabaha soo qaata waxa kamid ah taariikhii burburkii ummadii adduunyada ku timid waxa kamid Rwanda burburka markuu dhacay iyo Burundi burburka markuu dhacay waxa loo adeegsaday idaacaddii in lagu laayo dadkii Hutuga ahaa oo macnaha la laayo oo loo ilaafsado sidoo kale waxaa jirta waan soo qaatay mathal meesha la yiraahdo Germany waqtigii Hitler adeeg uu adeegsaday Yuhuudda inuu u adeegso oo inta madqana lagu laayo Talyaaniga fashistii marka waxyaabaha dhacay way waxaa jira Cambodia ka dhacday marka media waa influence buu leeyahay influence waa maxay in loo adeegsado xagga nabadda xagga walaaga ficilanta waa loo baahan loo marmo macnaha warkan halka laga qaadiyo meesha la geynayo waa in loogu talagalaa ummadii maslaxadda markaan soo daadago waxaan leeyahay waa siduu sheegayo weeye waa qodobka aan leeyahay aan ku raacsanahay qodobka kale oo ku daraya waxay tahay xagga media lagama maarmo waayo warka gaar ahaan waliba haddeer xasaasiyadda jirta waxay tahay si aad u mataqaana u sahlan baa dadka warshada la isku gaarsiiyaa waayadii hore warka markii meel laga keeno matal kiso qaadaawishta markay dagaalamayeen farda inta kaxayaan bay wax u gudiri jireen isbuuc laba isbuuc meel loo socday warkeed markaas waxa ka soo noqon jiray isbuuc kale inay ka soo socdo maanta subax xaggee marisaa waa sakan weeye Australia qofka jooga hadduu kala jooga hadduu Qoryooley jooga hadduu Baydhabo jooga iyo hadduu jooga muxuu ahaa London jooga deegaanada gudaha ku soo gaarayaan marka maslaxaddaas aan qaba arintu inay tahay idu kula dadaal baad samaynaysaa laakiin kama maarmo dhinac kale waxaan leeyahay yaana isheegin mataqaana in loo adeegsado wanaag aad baan maasta abukaati qaar adoo raalle abukaati qaar hadda gobolada dhexe dagaal baa ka socday madaxweyne qorqor iyo madaxweyne danni ni walba shaqadiisii uu ka soo tagay gobolada dhexe isku yimaadeen heshiisiin bay ku wadeen yaa idinka maqla waraysigood fadhigood waxay isku keeneen ammaantood miyaad idinku haynaa waxaad ku haysaan gabadha la cashay hebel baa la cashay socod horta saxaafaddii way xarga goosatay hadda sidaad moodaysa maahan dadkii oo dhan baa wada saxaafaday marka arrintu eedda saxaafadda kaliya aad dusha ka saaraysa haddii saxaafadda lafteeda soo qaad qaada hawlo badan bay samayn waxay dhihi kartaa dee brofesoradii iyo aqoonyahanadii iyo abukaatiyaashii iyo siyaasiyiintii baa naga ahay marka ha la isu dulqaato dadku ha isu wada dulqaato saxaafadda hadday wax taa taabatana ha loo dulqaato inta badan kolley social media waa qarabe maya saxaafadda inta kale caadiga wax ma qarabin badan aan kugu soo noqdo waaye abukaate qaaray dhowaan waxa magaalada muqdisho yimid ee xogayaha ururka igad oo la yiraahdo Warkena Warkena waa wuxuu ahaa wasiirka arrimihii dabadda ee dalka Ethiopia haddana waa xogayaha gaarka maaragtay ururka goboleedka Soomaaliyeed ee igad dowladda federaalka oo wada hadleen howlo badan ba blue economic iyo howlo badan bay ka wada hadleen oo igad iyo dowladda federaalka arrimaha dad badan baa waxay isweydiinayaan Mr. Warkena oo shalay ahaa wasiirka arrimaha dabadda haddana Ethiopia xubin u jooga igad ah maadaama dowladda federaalka ee dowladda Ethiopia dagaal xun uu ka dhacay ninkani procedure iyo program igad ay leedahay buu ku socdaa intee aliyada aqoonyahanaa adduunyada hay-adaha caalamiga ku jira mushkiladda ma haysataa waxa waayeen dadka waxaa sheegayahay dowlad ma soo arag ma garatay nidaam iyo shirar iyo dowlad iyo adduunyo maqdaqaanaa integration sameynayso oo cooperation sameynayso oo marka waxaaba dad badan oo hadda Soomaaliya jooga waxaa ku adag oo dowladdan in Ethiopia u ogolaatay visa soo siisay inuu yimaado nimanka waxaasna ma garan kartaa arrintaas waa arrin iska horseysan leeyahay ninkaasi waa nin diplomaasiya waa nin hay-ad caalamiya ka socda oona anagu xubin ka nahay shaqo u socda waajibaadkiisu gudanaya insaan lagama rajayn horta siduu sheegayo abukaataan qabaa mar kale maaratay arrinta ayada sababta waxa weeye ninka la yihahdo Warkena oo muxuu ahaa ah dowlad goboleedka waxaa sheegaya igad maanta madaxu ah oo ka socda runtii anigu wax weyn oo dhib ka imaanaya ma jirto sababta loogu magacaabayna waxay ahayd ama inuu wakiil ka noqdo ama mas-uul ka noqdo waxa weeye
xilkaaso uu hore ugu jiray anuu dhinacaas in loo eega ma qabo waayo wuxuu raacayaa wax mata dariiq oo maaratay qorshe igad leedahay wixii ka yimaadana waxa ka masnuqulnoolaya igad maaha keliya muxuu ahaa markaan fiirino xataa so maadaama xogayaha urur igadu yahay markii khilaafkaani uu qarxay ethoobiya soomaaliya urur goboleedyada caalamka ama bariga africa ama maxaan ku dhaha carabta kulligood way ka wada hadleen laakiin igad uu isagu xogayaha ka yahay muud bay ka gashay wayna ka aamusta arrintan soo lama dhihi kara arrintaasi dhoolaka qosolka gadaal buu ka muuqdaayo siduu isagu u diiday inay wax laga soo saaro buu haddana raalli uga yahay arrintan soomaaliya ethoobiya hadda dhex taalla in ethoobiya ay howlahaas fuliso may ma qabaalu saayadaa waxa weeye qofkaani bal waxa soo baxa aynu eegno hadda se wixii shaqaa lala qaban kara halala shaqeeya qaba macnaha taasian dib ugu noqon middaa kale halla ogo waxaa jira yeelan ka dibin kale ethoobiya horta ethoobiya innaga haddaa kelmad baan isticmaalay ethoobiya ma kala maarna waa maya ethoobiya ma kala maarano siyaasadda abiy axmed iyo ninka la yihahdo ninkan xogaha loo magacaabay shaqaas kuma leh abiy axmed qalal weyn buu galay oo aad iyo aad u dhaawac u keenaya qaaradda afrika dhan buu u keenaya gaar ahaan soomaaliya ethoobiya u keenaya soomaliya ethoobiya ma kala maaranto hadday shar tahay hadday wax fiican tahay inkastoo deecdow tilmo naga dhexayso oo gobol inaga naga mid ah gaar ahaan muxuu ahaa isticmaalkii loo siiyey soomaali loo qibsay shan qaybood dhaawac ina soo gaaray aad u xumaa bas hase yeeshe waxa weeye aynu ninkaan kula xisaabtanno waxa socda wuxuuna waa bilowe aynu eegno anugu sidaan taariikhda ku hayo ninkan isaga ah nin wuxuu ahaa aqoonyahan fiican ah oo dadaalayay oo shaqadii mas-uuliyadda ahayd waday cilad weyn oo ku saabsan soomaaliya dhib u geysanaya anugu ma maqlo qof ahaan maaqa haddii idinku cadaysaan maadaama aad maanta safar soo ahayd oo boosaaso kasoo tagtay oo garowga aad timid dowladda federaalka ee puntland laftirkeeda maantadani waxbaa ka dhex taagan xaalad baa ka dhex taagan waxaa la sheegay hub dhowr loori ah dhanka ethoobiya ay kasoo gudbeen oo hadda ay ku sugan yihiin magaalada garowga marka arrimahaas maxaa ka warkaa mushkilad jirtaa waxa laba dhinac aan ka eegno hal xaq waa u leedahay waxaa soo gelaya hub dalka soomaaliya ina federaalku ka warhayso ogaato ammaankeeda waa fiicantaha waa sax wey inay ka hadasho inkastoo siyaasadda mataqaana federaalka aada loo cambaareynayo qaladaad badan ku jiraan hub kaloo ka horreeyaa jiray oo xagga caabudu a soo galay oo lakala maaratay khatar weyn dalkii aada looga baqayo mas-uuladeedina aada loo saarayay federaalka inay ka mas-uulahay inkastoo weliba federaalka ma ahayn sida anigu aa warka aan ka hayay dad waxay ahaayeen si bucadnimo ah hub usoo gelinaya dalka soomaaliyeed marka markaan qaybtan u imaado puntland labada dhinac baan ka egno muxuu ahaa dhinacna waxa weeye xilka saaran dowladda federaalka in arrintaa ay taabato diido ama ogaato waa ku waajib dowladda federaalka inkastoo ay jirto eeddo loo saarayo federaalka laftigeedii dhinaca puntland waxaan leeyahay waxaan qabaa waxaan soconaya hubka iska soconayana uma fiicna inay farahay la gasho ooma doonto waayo khatarta shacabkay u tahay faragelin baa soo gelaysa xaggii marka mushkilad jirtaa waxa weye federaalkii iyo waxaan isku xirnayn iyo dowlad goboleedyadii iskuma xirna waa dhinac hadda aynu ka hadlayna baydhabo khatar jirta weye federaalka xaq ma u leedahay tan dhinac baydhabo aan ka hadlayna ethoobiya oo xiriir xumaaday xiriirkayga xumaaday inay ethoobiya dhex joogto waa maya uma fiicna federaalkana mas-uul bay ka tahay gobolka walada mataqaana jira iyo waxa soo gala ethoobiyaanka jooga inay xilka ka qaado waxna ka sheegto diido ama aqbasho ay kala shaqayso waa mushkilad jirtaa waxa weye sidoo kale puntland saasaan kuleeyay saasaan arkaya aad baa maasta qaari maxaa ku daraysaa arrintan maantay ta taagan dabcan way taagan tahay hubkii caabudaaq oo kalaa dhanka garow u gudbay maantay ta dowladda federaalka way ka hadashay arrintaas iyada cambaareyn bay kala dulacday dowladda ethoobiya caalamkana arrintaas way u caddaysay arrintaas maxaa kala dhan karaa isleed horta ani waxaan is leeyahay meesha hadda dani uu joogo haddaan anigu joogi lahaa dani nacnoo kale waay nin aqoonyahana waaye ummad baan mas-uul ka ahay qabiilo ayaan ka ahay mas-uul qabiilna hadduu hub gacanta u galo xukunka iyo mas-uulka aan meesha ku hayaahay ma haynaayo subaxda dambey xabada waad iga gelinayaa oo u malayn maayo marka dani hub uu intii uu ogolaado in shacbigu uu ama ha la soo gato ama tuugaha lagu soo galshee wuxuu ogyahay inaysan ahayn horta waxa wey hadduu u socdo systemka uma socon karo gobol
دولتها الدرس كا أما الدبادة هوب كا كان كرا أما بسطولات كا كان كرا هاي والدنب وخائن الوضان النموعي قد بدنا عندها يقاري سنة تكون نوليها لكن أنا هو دولت بان كل شيء دولت با إكوريستي دولت با وحي برتي نظام عن كل سوكري مركز آشا سوكرا مركز عن كل جوابه شخصي ومجيرا وحن أولاكي هذا مسؤول كستا حدود دعفة صوماليا إيه أن دولت الصو ما بعد عفكرة هدا أن دولت الصومالية شقق أي سلوكي هنا أي قدرت أي سجلين جاينا هم كذا يهبل يهبل وإسراحة أي سنة عين قبل كان أنا هو دونا نيا أما سوق كذا نيا ممنوع بيكتها شرعي وأقولان يا مجرتو دستور هذا أي شيكتان قرطان هدو كوري ماني يا شرعي دستور كفدرال كوحاران مسؤول سمين كراني مجرو كي سميانا وخير الوطن واي أدبا ما استقال قارك أدبا ما استقال هل دقيق سوكوب نكلي إلى هذا بروفيسور سلوي سلان سلوي هل دقيق سوكوب رامسك قبل مرايب هل دقيق سوكوب تردانك أودل بيوي كتكتب بسم الله الرحمن الرحيم دخلوا ما صنت هاي قارينا سيدو كاري وحنكو سوكوب يا مشكلتي تحت قلب قدن بيوي أنو كان ليني وكاتقاري ولي آدو تلوامي aan ku raacsanahay meelaha qaar qodob isaga mid baan ka lahayd waxa weeye mushkilada dalka jirta waxa weeye iskhilaaf ka dhaxay dowlad goboleedyada iyo federaalka ayaa wuxuu keenaya meel dhex wax ku fulan hubba soo galay Puntland aan waxan qaba siyaasiyan iyo dhaqaale ahaan iyo waqad aan ma qabo inay saxda saxsanta waxana keenaya waa siyaasada iyo khilaaf ka dhaxay federaalka sidoo kale baynaba ka dhacaysa marka waa mushkil jirta weeye iyo wuxuu ahaa airport iyo xamar ama loo diido dadka abokaatiyasha waa cilad aad u weyn marka waxaan qabaa arinta madaxda mas'uuliyiinta qaranka iyo federaalka arinta sida ka daayay soo imaada dalkana dajiya maslaxadana eega dhaqaalahana firisha waliba qaar ahaan waliba hadda ay qodobkan taabta ahayd aanu aad u fasirin waxa waxa weeye maanta nolosha Soomaaliyeed qofkii Soomaaliga shaqaalaha baalka ahaa ma aha xagee u maraya weey anigu gaar ahaan waxaan aad noo saameeyay jaamacadaha iyo waxbarashada dadban soo saarnaa barna waxaan soo saarno xageeb aad wax shaqo meelaan dad waxa weeye xageeb aad marka waa waxa keenaya ardada dhalinyarada inay dalka cararto oo wuxuu ahaa qaarada qaarada oo cararan sababta ardaygu wuxuu kula yahay anuu xagee aad ba kula waruntiis anuu dadkan soo saarno dhawrku baa soo saarnaa jaamacadaha Soomaali dhamma ka leeyahay Muqdisho Baydhabo wuxuu ahaa dhul Samareeb gaalka meel kasta noqoto waxaan soo saarnaa xagee aad marka waxaan leeyahay wax kusoo koobay waxa weeye madaxdii faracyada ee muxuu ahaa ee gobolada iyo federaalka falan arinta dajiya cil qof gaar ah oo aan leenahay aan taageerayo anigu aan leeyahay shaqsi ma jirto hubkaas soo galeena waa ku qalad dalka dhibteedu ma leedahay negative falan intaas ku soo koobay halka jujinta labadiinaba aan idin mahad celiyo idin koraalay waqtigii baan taas yeegay labadiinaba aan idin mahad celiyo qaar ay iga raal lahaa inta ka badan ma wadi karo waqtigii baa iga soo gogobay anuu mahad celiyo abukaatir abdullahi faarax qaar ay oo barnaamijka igala qayb qaatay abukaata aad buu mahadsan yahay sidoo kale professor Cabdisalaam Ciise Salwe oo isaguna barnaamijka igala qayb qaatay waa mahad celinaya London iyo Garoowe ayay kala joogaan barnaamijka waxaan idin leenahay idinkana waa saal daawanaysaan aad baad ugu mahadsantihiin dadkiina qorada badan follow like share iyo weliba subscribe waa xaggeena barnaamijka mid lama intaan ku doono anaga iyo weliba aqoonyahanadu wada jira waxaan idin leenahay sidaas iyo nabaad gelin.